رئيس الوزراء ودنك إثيوبيا أبي أحمد علي أي كسو وجهن مقالة هرجيسة عاصمة سوماليلاند. هسي شيء حكومة مقالة مقدشو أي شيء إني هود كعيل سيديارة دي سيدي وفتقي وهو قاميني. هذا ما محين كوغان كرنا شيء شادة دبلوماسيين تودنك سوماليا يورر كأي سيدي وين وقفا فيه إمبارح بلشده. وأقول ما وقت رسمي أيه أي سومالي لأن مرتجلين أي صدح يصدون صندوق كذب وفتي وقبلنا وربحين تيننا أي نكسو كوبي ناقض بلاسي حكومة دوه جامية مدحوينها سومالي حسن شيخ محمود أي شيخ تي إن الديارد وفتي بلارن سدوه جامين أي رئيس الوزراء أبي أحمد كعيل سيها ود سومالي لأن شيخ شوي إن كاسي أي إسكسو دبدع أي معلمه وجود بيسي إن كستو أصي رسمي اللوجي هاي إن أي هود يضم مشو hase yeeshee waxa ku jira xuquuqka badbaadin ah oo shacabka Soomaaliland lagu niyad jabinayo maadaama oo diyaaraduhu aanay u kala soconayn awooda kaliye ay haysato oo si khaldan gacanteeda ku gashana ay tahay inay diyaaradaha madaarada Soomaaliland fariisanaayo celiso sheegashooyin iska soo daba dhacayay maalmihii ugu dambeeyay ayaa dawladda Soomaaliya waxa ay ku shaacinaysay inay celisay diyaarado ku soo xadgudbay hawadeeda kuwaasi oo aan wax ruqsad ama ogolaansho ka haysan maamulka magaalada Muqdisho ee hawada Soomaaliland sida khaldan kula wareegay waqtigan xaadirka ana u adeegsanaya siyaasadda sheegashadii ugu dambeysay ee Soomaaliya ayaa baraha bulshada si weyn loo soo galiyay in la celiyay diyaaradii sidii Raysal Wasaare Abiy Ahmed oo ku wajahneyd madaarka magaalada Hargeysa ee Ciigaal International taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay booqashada hoggaamiyaha wadanka Itoobiya iyo tagistiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Soomaaliland dhinaca Soomaaliya ayaa iyadana waxa si weyn loo saadaalinayay inuu ka soo degayo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fataax Al-Sisi. Masar iyo Itoobiya oo xurguf siyaasadeed oo fogaatay ay ka dhaxayso ayaana waqtigan xaadirka ah ku heedamaya Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dabagal iyo baaris dheeraada oo ay sameysay warbaahinta xuquuqgal ayaa waxa ay ku soo ogaatay inaanay waxba ka jirin sheegashada Soomaaliya. ee ku saabsan wifti ballaaran oo uu hoggaaminayo Raysal Wasaare Abiy Ahmed inay ka celisay hawada Soomaaliland. su'aalaha sida weyn laysu weydiinayo ayaa waxa koow ka ah ma celin kartaa diyaaradda Raysal Wasaare Abiy Ahmed Siddaah dowladda Soomaaliya iyadoo ay celinaysay diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa aan balaaska ah ee u socda xaaladaha caafimaad diyaarada ay hore u sheegeen mas'uuliyiinta waddanka Soomaaliya inay celiyeen oo wafdi Itoobiyaana ay siday ayaa arrintaasi waxba kama jiraan noqotay waxana ila wareediyada ka dabadeed la helay ay sheegayaan in diyaaradaasi ay dad rayiday siday oo haba yaraatee wafdi Itoobiyaana aanu la socon inkastoo aan cadeymo dheeraad la soo bandhigin oo muujinaya arintaasi diyaaradda ay celiyeen bishii hore ayaa waxa ay ahayd shirkadda Ethiopian Airways oo si weyn uga shaqeysa deegaamada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hase yeeshee markan Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa si weyn uga diyaar garoobaya weerarada cadcad ee ay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta magaalada Muqdisho diyaarinayaan iyo sheegashooyinkooda barkumataalka ah ee ay ku doonayaan inay ku marjara habaabiyaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland. Raysal Wasaare Abiy Ahmed oo la filayo maalmaha fooda inuu soo haya inuu ka soo dego magaalada Hargeysa ayaa aanay wax awooda u lahayn inay celiyaan. Mas'uuliyiinta waddanka Soomaaliya sidoo oo kalena aan u baahnayn inuu wax amar ka soo qaato sida ila wareedyo hoose oo warbaahinta xuquuqgal helaysa ay sheegayaan. arrintani oo si weyn Soomaaliland iyo Itoobiya ay uga diyaar garoobeen ayaa waqtigan xaadirka ah aanay hay'adda maamulka hawada sida khaladka ah kula wareegtay wax awooda u lahayn inay maamusho diyaaradaha wafdiyada ballaaran sida ay ku soo wajahaan Soomaaliland iyada oo labada dhinac ay arrintaasi ka gaareen xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo waqtigan xaadirka ah ay ku socodsiinayaan isafgaradkooda iyo hadafkooda sheegashada waddanka Soomaaliya ee haatan ayaa ah mid barqumataal ah waxana ila wareediyo hoose warbaahinta xuquuqgal u xaqiijiyeen Raysal Wasaare Abiy Ahmed iyo wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayaa inay ku soo wajahan yihiin maalmaha fooda inagu soo haya magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxana la filayaa toddobaadada fooda inagu soo haya isbeddello diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed oo waaweyn kuwaasi oo ka dhaca Soomaaliland iyo Soomaaliya sababina kara xiisad siyaasadeed oo mar kale cirka isku shareecta warbixinaheena dambe ayaynu ku falaqaynaynaa saameynta ay yeelan karaan.